كلان كان يسوق يمادن دمام بمسؤولين تلامها الدولة ده قبل كتقدر أو شير قدومين يي برسابك قبل كتقدر سدوا كلان أي قيبك هايان يسدوا ياش وزارة ده يي برسابك حيجينك أي وزارة ده حيرك قل ياش يارمها دستور كسمالي لان كسو بردك تاي باريستا يداد جنت بوق الدستور كقرنك كاسو أي وزارة ده ده لوجتر تودر درجلين تا يي قرتين تلامها الدولة ده يي سدوا كلا سدي ضد كشعب كا وحقوق عن لهايان قدب بدأ يحرك قرنك يسدوها وزارة حيرك الجلياش يارمها دستور كقبل كتقدر مصطفى أحمد علي هي وحى وكور ما يقرشها يقاب كأي وضان هوش برشاد الدستور ك قبل كتقدر حنط قبل كتقدر إن قدومي هاي قبل كتقدر إن تجنو وحى نقول تلاقى لناي إن نقول قبلنا كلن بلارن أو مركا ترجمية أم الشيء جية إن برشاد الدستور ك هل كان وحى تجنو مسؤولين تي قبل كبوسري وزارة وحى ku howlan tahay horena u waday inay barto dadka dastuurka sharciiga ee dalka iyo xeerarkiisa ee inagoo taawadna waxaan doonaynaa inaan qabano barnaamij koobaya barashada dastuurka ee shaqaalaweynaha dawladda ee gobolka Togdheer shaqaalaweynaha dawladda waxaan uga jeedaa shaqaalaha wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda dawladaha hoose iyo ciidamada gobolka marka kahowgala ee tabacdina marka wasaaradihi ay marka maamulayeen hoos loogu daadajiyo oo iyaguna ay ka qayb qaataan barida iyo wacyigelinta dastuurka ee shaqaalaweynaha dawladda siyaasadii madaxweynaha ee ahayd in sharciga dadka la baro si loogu kala dambeeyo qofku waxaanu aqoonin isaguna wax kuma raadsado dadkana uga ma dambeeyo xaq qofku leeyahay iyo kala guleeyahayba wuxuu qofku ixtiraami karaa marka uu yaqaano isagu waxaan qofku ixtiraamayaa marka uu yaqaano taas markii baahideed madaxweynuhu arkay waxay noqotay inuu xilaamiyo dastuurka wuxuu u sameeyay wasaaradan oo iyadu qayb dhani ay ka mid tahay dastuurka qayb kale oo wasaaradda xiriirka golaha ee dastuurka la yiraahdo runtii wasiirka marka uu magacaabay oo wasiir aad iyo aad ugu dadaalay inuu gobolada oo dhan ka sameeyo wasaaradihii uu dardargeliyo dastuurkii daabaco uu ka qayb qaato inuu wacyi geliyo برنامج شامد حنو كل دواقي وسير محمد حاج آدم إلى آخر السيو أقسميها جود وأقسميها سمون أكتفا إن شاء الله تعالى وحن ما نتقيب سنعنا وإن شاء الله برندون تان والدستور كجمهورية سومالي لان ومركي يقوه الرئيسي لغو قول استئين لصواق عضو والله برددك إن شاء الله تعالى هذه لهم نسورة قليلة برا سابقا قبل كتقدر حمسة محمد عبدي هي سيدو كلا يسدوها وزارة دوح برشادة محمود حسن عيناشي والكاسي كهدلي ايا بغادي برنامج كا برشادة دستور كا كو إلا لسا جنستيوشن كا اما حرر كا إلا دهي حرر كانو حرر كا دل كا قسر ريا اوارين كل تاريخ يا إن لقارسيو أمدا فايدة بدنينا يكو شرطو لغانا بلاغو in madaxda gobolku ay iyagu gaarsiiyaan institutionada dawladda waa arin aan soo dhaweeyno waa arin aan uga mahadcelinayno cid kasto oo ka soo shaqeysay waa arin la tabayay runtii in bulshadu ay barato ogaato xeerarka lagu dhaqayo qaranimada iyo dawladnimada gobolka Togdheer noogu qabsomay shirki labadii bilood bishiiba labada jeer loogu qabsoomi jiray ee aan isugu ma jiray isuduwayaasha iyo guddoomiyaasha hay'adaha dawladda ee ka hawlgala gobolka Togdheer shirkan maanta waxa runtii lagu soo bandhigay oo loogu soo bandhigay isuduwayaasha oo ay soo bandhigtay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurku arrimaha dastuurku in loo qaybiyo buugga dastuurka isuduwayaasha loona bilaabo in maaragtay isuduwo lagu tababaro dastuurka iyo waxa uu sheegayo loo bilaabo iyadoo tababarkan uu socon doono ilaa heer shaqaalaha dawladda oo wasaarad walba gaarkeeda shaqaalaheeda loogu qaybin doono bugaagta loona bari doono runtii waa muhiim in la barto oo dadku ay bartaan dastuurka qaranka iyo waxa ku qoran ee waad ogtihiin oo hadii jeer way jiraan dad iyagu sayl kale ka istaago hadii la yiraahdo dastuurka waxaan ka taqaanaa kulanay aanu politician miyihi ama siyaasi meyhi mana aha runtii qofka siyaasiga kale inuu barto dastuurka laakiin waa muhiim qof kasta oo reer Soomaaliland ah oo waxna akhri kara waxna qori kara inuu yaqaano dastuurka qaranka taas waxay u siinaysaa fursad inuu
ku dhirin kara jaanisiyo uu siiyo dastuur oo ugu qoran dastuur waxay sidoo kale ka joojin kartaa wax aan wanaagsanayn oo aan ku qorayn ama aan wanaagsanayn dastuurka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ku dhaqaaqo marka barashada dastuurka runtii dhinac walba waxa ay ka leedahay faa'iido sida daraadeed dhamaan shaqaalaweynaha xukuumadda iyo gobolka ka hawlgala waxaan ku boorinayaa in qof waliba uu maareeyay ku dadaalo sidii uu akhrisan lahaa una baran lahaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah ka aynu runtii saldhigga u ah nolosheena iyo jirtaanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waan ku hambalyeynayaa runtii wasaaradda oo ugu horeeyay wasiirka wasaaraddu in hawshan baaxadda leh ee ballaaran ee ay qabteen ee ay runtii ku barayaan dastuurka qaranka laamaha dawladda iyo shaqaalaha dawladda aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa sidoo kale isuduwaha oo hawshan gobolkooday waa isagana waan ku mahadnaqayaa fikirkiisa lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi isagana waan uga mahadnaqaynaa waa Maxamed Mataan Gabalaax Sahan TV Burco.